waxaanu leenahay geesinimo ayaad muujisay, laakiin war jiraa baca kaaro imaan. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow barnaamijka ifiye, aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad waqti qaadatay inaad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, aad adugu madaxweynaha u tahay in maaragtay aad su-aalaha ka dhex guuxaya aad ka jawaabtid. Marka hore waxaan jeclaa inaan wax ka weydiiyo, intii adigu aadan xilka qabanin xaaladdu sidee bay ahayd? Sawir guud naga sii. way cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsanahay anigu inaan barnaamijkan oo runtii uu daadihinayo wariye Soomaaliyeed oo aan ku tilmaami karo wariyayaasha ugu khibradda wanaagsan dhanka journalismka inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sababta ugu weyn u ogolaaday interviewganina waxay ahayd ixtiraam aan u hayo wariyahan, wariye cabdixaafid oo hadda wareysanaya, iyadoo lala socdo in xiriir ka dhexeeya xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabka guud ahaan iyo Universal TV uu ahaa mid aan taariikh wanaagsan lahayn, oo shacabka deegaanka badankiisu ay u aaneeyaan telefishinkan inuu qayb ka ahaa xaqiraadii iyo maaragtay marihaabintii shacabka deegaankaas intii uu ku socday xasuuqu. Haddana inaan maanta fursad uga faa'iidaysto arrintaa waxaa keenay, kow, inaan adiga wariyahan ku xiisayo, laba, in aan isbeddel ka dhacay geeska iyo in furfurashahan horta le laftigiisu Universal ay qayb ka noqoto, inaan maaragtay waa beri inuu beriye inaan muujiyo ayaa lagu soo gaba. Maadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wahagaag, haddii aad markaa u gudagashid, intaa kadib waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana jecelnahay khilaafkaas aad sheegtay u dhexeeya T V-ga iyo dadka shicibka halkaa ku nool iyo dowladduba, in laga biskoodo oo laga heshiiyo oo la hagaajiyo wixii khaldameyna la saxo, haddii ay jiraan iyo haddii kaleba, maamulka T V-ga Universal baan u deynaynaa. Haddaannu ifiye caawa u gudagalno, intaadan xilka imaanin, waxaad igaga warantaa, bulshadana la wadaagtaa, xaaladdu sida ay ahayd, gaar ahaan maamulkii hore oo tegey inta uusan xilka ka tegin, sidee bay xaaladdu ahayd ee dhabta ee aad meesha maxay tahay aad joogtid ee ka jirtay? Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda dhabta ka jirta halkan waxay ahayd meel xasuuq baahsan uu ka socdo, oo ay wadeen kooxdii T B L F iyo nidaamkii dabadilif ahaa ee wakiilka u ahaa deegaankan. Meel waxay ahayd wiilal badankoodu waxbarasho iyo aqoon badan aan lahayn, oo dhalinyaro u badan oo miyiga laga soo ururiyey, mas-uuliyad loogu dhiibay, awood ballaaranna la siiyey, awooddaasina ahayd awood lagu siiyey inay shacabkooda ay ka adkaadaan oo ay xansuuqaan, taasoo keentay in kumaan kun ay dilaan, kumaan kun ay xidhaan, kumaan kun ay waddan ka qaxaan, kumaan kun ay kufsadaan. Marka runtii meel masiibo bili aadam iyo masiibo xuquuqul aadam ka jirto ayuu deegaankani ahaa. Wax qarsoonna ma aha, wax maaragtay si ballaaran loo dokumenti gareeyey, hay-adaha caalamiga ah ee human right, wariyaasha adduunka oo dhan ay ka hadleen, filmaan laga soo duubay buu ahaa. Marka aag masiibo ka jirto, shacab la baabiiyey, shacab broken society, ummad burburtay oo akhlaaqiyan iyo maskixiyan iyo bani aadamnimo ahaan laga saaray, ayaa runtii aan u imda odhan karaa, iyo deegaan burburay oo nidaam dowladeed iyo haykal dowladeed midna uuna ka jirin. Waa gartay. Marka intaa haddii ay sidaa tahay, waa kaaga mahadcelinayaa sida usoo koobtay, waa cusub baa baryay ummaddaasu, isbeddel siyaasadeed baa dhacay, waa loo riyaaqay, maqshab iyo maqrib baa la isaga yimid. Waxaan markhaati ka ahaa dadkii Soomaaliyeed ee isku soo noqday ee ka dhiidhiya tacadiyada ka soo sheekeysa oo dhacday, iyo in kaloo fara badan oo halkan lagu soo koobi karin oo lahaa maanta waa cusub baa idiin baryay. Waagaas cusub adiga ayaa hoggaan u ahaa, intaan iminka xilka joogtay maxaa kuu qabsoomay oo aad dhihi kartaa kow iyo laba iyo saddex baanu qabanay, intaanaan u gudbin waxa kuu qabsoomay iyo dhaliilaha mucaaradka iyo bulshada reeradkaaba ay kuu soo jeedinayaan? Waxaan isku dayay inaan soo koobo oo aanan detail badan sii gelin, maadaama uu barnaamijka qaybtiisa dambe su-aalaha gaarka specificga ka jawaaba ay noqon doonto. Waxaan kusoo koobayaa, kow, deegaan laga sii saarayo soomaalinimada oo dhalinyaradii lagala dagaalamayay fikirka soomaalinimada soomaalida soo celinay, waa kow, waa waxa noo qabsoomay, astaamihii soomaalinimada, fikirkii soomaalinimada, kufaankii soomaalinimada soo celinay. Laba, diintii iyo akhlaaqdii oo runtii la burburiyey oo maraysay meel aada u daran, dhinaca xorriyadda loo diiday, dadka inay diintooda sida ay rabaan ay maaragtay u cibaadaystaan,
أفكاره إن قاري كريم أن حميل كريم دوشة لغا ساري وقاركود ودنا كان لغا كياني أخلاق دي أو لغاية دقالمي والدين تي أو فرح وبحين عروف تودي قبله سوماليا شرفتها وقاركود سيالة خريبا دادش الشيئة أولي بحير لغا عزومي لغارسيي ومد ماركت لقن كي كسي باعيسة أو أن أرنتان سوء عليني وان دادالك قللي حرية قولك يا حرية الأنقاقة يا حرية السياسة ديتك ودمان تود ببرسميت أو ما أنت عن أوران كرنوك تصالي وتهي ماها إثيوبيا كريا جيسك أفريكا أوران وحاكالو نوقف سوميت لسيدي نظام دولي إن صويا قليلو إلا إيو هير ديستحافظات هير دقمو هير قبل إلا هير ما محوها ديغان إن ديبو صور لسنو وليبا اسمها سوء نقضا ميد إنكلوسيفة ودمان قبائل لدو أي خيقب غلان سيب بلارون سيدي هوري كدوان isla markaana dad aqoon leh oo dhanyaro u badan oo ilaa iyo maarta shahaadooyin labaad iyo saddexaad haysta maamulka lagu soo dooray ka soo ay soo bixdo dhaafiyaan laga shaqeeyo nidaamkii dawladnimada ay saa u lumay in la soo yagleelo dib u habeynta xisbigii talada hayay oo isaga laftigiisu noqday xisbi dhigiye caabiin ay isku soo urursadeen in isaga dib loo kala hufo oo laga dhigo xisbi u adeega ummada Soomaaliyeed aan ahayn xisbi loo adeegsado ummada Soomaaliyeed waxa kale oo maareynay kala guurkii iyo kala dirkii ururkii EPRDF ay taladahay markii uu kala tagay qaabkii deegaanadii hore aan uga tirsanayn aanu waan ka mid ahayn ay ku soo galayeen iyo shuruudaha lagu galayay in iyadana wax ummada Soomaaliyeed maamulkeeda iyo nidaamkeeda wax u taraya qaab aan uga halgannay waxa karoon kor u qaadnay saamigii iyo sharaftii ay Soomaalidu ku lahayd heer federaal oo ugu horeeyso shidaalkii oo 150% shacabkeena iyo deegaankeena maanta inay iyagu leeyihiin la qiraa sharciyan la ansixiyay inta soo hadhay laftigeedana qayb aan ku leenahay maadaama dal ka tirsanahay kontoguna u gaar noo yahay dhanka horumarka waxaan noo qabsoomay arrimo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin mashaariic fara badan oo la fuliyay oo hadhow haddii aad waqti siiso aan ku sharxi doono waxa kale oo aan ku guuleysanay in miisaaniyadda deegaanka ay shacabka Soomaalidu yeeshaan oo sidii shalay jirtay meel Cabdi Ilay iyo kooxdii canaasiirta la shaqeynaysay iyo kooxdii ciidamada kooban ee tuugta ahaa ee iyaguna la shaqeysanayay iyo kuwii TPLF saraakiish ahaa waxaan lagu casuumay deegaanka kale qaadanayaan inayna ahaa inayna noqon baan ka shaqeynay waxaan soo celinay dhul aad u ballaaran oo 100 hektaar gaaraya oo ahaa dhulkii shacabka Soomaaliyeed laga boobay oo u badnaa gobolka City iyo gobolka Shabeelle oo maanta qacan Soomaaliyeed lagu soo celiyay waxaan iyaduna aan ku guuleysanay in aan dooda Soomaaliya aad sababa geyno oo aan noqono dad jira oo codkoodu uu maaragtay wax ku filan yahay oo siyaasadaha dhexda taasina ay noo soo goyso wax badan oo saamiyo ugu horeeyso ugu yaraan 7 laami oo heerka darajada koowaad oo aan weli laga qaban deegaanka oo heer federaala iyo leerka 24 saacadooda oo ugu yaraan 30 magaalo oo yaryar hadda la gelinayo laakiin kuwa ugu horreeyay dhagax buuq qabdahar iyo hadda ay haystaan 24 hour leed ay haystaan iyadoo advocacy badan laga galay waxyaala fara badan noocaas ayaa runtii noo hirgelay dhanka horumarka waxaan jecelahay haddii aad fursad siiso inaan ka hadlo wixii noo qabsoomay waxaan ku horeynayaa dhinaca waxbarashada sanad iyo 8 bilood ayaan joognay sanad iyo 8 bilood 10 bilood ka mid waxaa mashquul lagu ahaa yagleelidii dowladda iyo dib u habeyntii xisbiga sanadka iyo 8 bilood waxaa noo qabsoomay inaan dhisno 450 dugsi oo 50 ka mid ay yihiin dugsi sare 10 ka midna ay yihiin boarding iskuulo iskuulaadka dadka masaakiinta loogu talagalay 3 macaliyada farsamada gacanta ee jaamacadaha u dhigmo oo kale la sameeyay iyo iyadoo qishkii iyo ardaydii oo nadaara la joojiyay haddana la bilaabay waxbarasho TV ka baxaysa oo macalinka TV la yidhaah taas oo iyaduna teeda kor u qaadaysa waxaa la dhisay waxaa socda dhismahoodu uu socdaa 11 hospital oo hore aan loo arag 3 ka mid ah cusub yihiin 3 ka mid ah yihiin upgrading kor loo qaadayo heerkooda iyo 5 ka mid ah iyaguna la ballaarinayo 30 xarumo caafimaad 3 bangiyada dhiigga oo meel kala duwan laga sameeyay waa dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada waxaa kor loo qaaday shaqaalihii caafimaadka oo ilaa 5,500 cusub lagu daray waxaa kaloo la kordhiyay lacagtii gubnada ahayd la siin jiray shaqaalaha caafimaadka taasoo kor u qaaday waxaa la soo iibiyay 130 ambulansi iyo 20 gawaari oo caafimaadka oo hore aan loo soo iibin ugu yaraan 10 sano u dambeysay aan la qaban waxaa la dhisay jid laamiye oo 24 kiilomitir oo magaalooyinka jigjiga dhagax buur godey iyo qabridaar ka socda iyo nooca
magaca la isasaaray ee cobblestoneka loo yaqaano oo iyaguna laga sameeyey ilaa iyo lix magaalo oo magaalooyina. Waxaa kaloo la sameeyey 1,100 kilomitir oo wadooyinka jayga ee isku xidha magaalooyinka kala duwan ee degmooyinka. Inahaasi waa xagga jidadka iyo la xidhiidha waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa kaloo noo qabsoomay ilaa lacag gaaraysa 2 bilyan oo bir mashaaric u dhiganto oo dhinaca biyaha in laga fuliyey magaalooyinka jigjiga iyo goday iyo magaalooyin kale horaan loo arag. Dhinaca kale, dhismayaasha in gurigii deegaankaas dhan baarlamaanku xafiis baarlamaan una lahayn, hadda xafiis complex oo baarlamaan la dhisayo. 11 gobol ee ku kooban yahay deegaanku in xafiisyadii maamulada ku shaqayn lahaayeen ay socdaan. 6 magaalo oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn iyagana ay ka socdaan xafiisyadii loo dhisayey. Dhammaan 11 gobol jijiga marka laga reebo ee deegaanku ka kooban yahay in laga dhisayo guryo wadareed 40 ilaa 50 guri oo badankooda ay dhammaadeen oo 11 zomba ah, iyo iyada oo weliba ilaa iyo 3,000 oo ciidanka gaarka oo cusub lagu daray ciidankii hore, iyada oo miisaaniyadoodii kor loo qaaday, la tayeeyey, tababarkoodii kor loo qaaday, iyadoo kale dhinaca securitygana la dhisay qeyb wardoona oo tayo leh oo casri ah, oo iyaduna aan rajaynayno mustaqbalka dhow inay qeyb ka qaadan doonto sugidda ammaanka deegaanka. Marka guud ahaan markaan soo koobo, deegaanku waa deegaanka ugu nabdoon dalka Itoobiya maanta xagga nabadgelyada, xagga xorriyadda iyo dimuqraadiyadda waa deegaanka la odhan karo tusaale weeyaan. Waa deegaan soo afjaray colaadii gudihiisa iyo tiijaarka ka dhexaysay. Waa deegaan wada noolaashuhu ka hirgalay. Waa deegaan horumar aada loogu dirsan karo oo bilow waxa aan hadda sharxay ah uu ka hanqaaday weeyaan. Marka guud ahaan marka loo eego caqabadihii noo yaalay iyo xilligii koobnaa ay joognay, waxaan aaminsanahay in wax badan ay qabsoomeen. In muddo ayaa hadlaysay, waanu eegi doonaa in uu deegaanku degan yahay oo cadaaladu ka jirto, xorriyatul qowl ka jiro, oo dimuqraadiyada ay ka jirto, waasa hadalka u dhigtay. Balse marka u horeysa, waa maxay xiriirkii khilaafka xiriir ee idinka dhexeeya adiga iyo xukuumadda Ardi Sababa ee ra-iisul wasaare Abi Axmed? Xiriirkiinu sawaase annaga xiriirka naga dhexeeya waxa weeye xiriir ku salaysan dastuurka dalka iyo xiriirka isaguna oo heer deegaan iyo heer federaal, xiriir sharci ku salaysan weeye. Waxaa kaloo naga dhexeeya xiriir xisbi ahaan, maadaama hal xisbi aanu nahay hadda oo xisbiga Barwaaqo aan ka wada tirsannahay. Marka xiriir aada u wanaagsan ayaa naga dhexeeya iyo wada shaqeyn wanaagsan annaga iyo dowladda federaalka. Waa gartay, bal xisbigan Barwaaqo haddaan isla jeexjeexno, xisbigaanu waxa uu wiiqayaa bay leeyihiin dadka siyaasadaada dhaliila, mowqifka ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool iyo inay isku tashaan wuu wiiqayaa, xaqoodana wuu duudsiinayaa. Barwaaqana waa la yidhaahdaa. Adigu xaggee ka aragtay inuu barwaaqo yahay? Iyagay u taallaa cidda leh wuxuu wiiqayaa shacabka Soomaaliyeed inay noo sheegaan waxay shacabka Soomaaliyeed hore u haysteen ee maanta uu ka wiiqay, inay si cad noogu soo dhigaan. Iyagay u taallaa shacabka Soomaaliyeed 7-8-18-kii sano ee xukuumaddii ay ku amar ku taalinaysa TPLF ay dhisnayd, dhac iyo barakac iyo dil iyo xaqraad iyo haba yaraatee wax ismaamul hoosaada oo aynan haysanin oo xeryaha ciidamada laga maamulo ayaa soo marnay. Marka dimuqraadiyadda shalay aan maqnay shalay jirtay ee maanta maqan, federalismka shalay jiray ee maanta maqan, cidda leh wuxuu burburinayaa dimuqraadiyadda. Iyo federalism baa laga rabaa inay keenaan dhibaatooyin macnaha caddaynteeda. Xisbiga intii anagu aan joognay sanad iyo barka 8-daa bilood ahayd, waxaan kugu sharxay wixii noo qabsamay dhinaca xorriyadda, dhinaca diinta, dhinaca Soomaaliyeed. Waa gartay madaxweyne, mar rabe inaan dib ugu noqono waxaad sharaxday, waxaan joogay inaan horay ula socono. Dabcan waxaa jira, adigu waxaad aaminsan tahay xisbigan Barwaaqo inuu u horseedayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed horumar, xaqoodana usoo dhicinayo. Ujeedada hadalkaagu ma sidaasa? Boqolkiiba 100 umalaya codkaaga ma maqal. Boqolkiiba 100 waxaan aaminsanahay in weji cusub oo siyaasadda centerka aanu qayb ka nahay Soomaali ahaan oo shalay nalaga takooray inuu noo bilaabay, aan aaminsanahay. Daawadayaashaan u deynayna ayagu ha falanqeeyaan, waa tixgelinaa ra'yigaaga. Haddii aanu eegno arrimaha ugu muhiimsan ee dhibaatadu ay ka taagan tahay, waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta dhibaatadii iyo tacadiyadii dhacday oo aad si fiican usoo sheekaysay, ummaduna ay ka dharagsan tahay. Sidii looga gudbi lahaa oo loo heli lahaa wixii dhacayna aan loo iloobinin, dadkii dhibaatadu ay gaartay xaqooda ay u heli lahaayeen si cadaalad loo helo, maxaa arrintaas kaaga qabsoomay, maxaase hortaagan?
sida la socoto tacadiyada ka dhacay deegaanka aad bay u ballaarnaayeen systematic bay ahaayeen waqti dheer socday wax hal sano iyo badh iyo laba sano iyo lagu soo aftari kara maaha laakiin dhinaca documentationka dhinaca victimiskii dadkii ahaa in la caawiyo ee wax soo gaareen dhinaca in politically wixii dhacay inuu khalad ahaa la sheego xukuumaddu dadaal bamay ka muujisay waxaa ugu dambeeyey in dadkii jaloogadeen ku xidhnaa hadda loo sameeyey urur iyo foundation dhaqaal ahaan lagu caawiyey xabsi loo furay dad fara badan oo u baahnaa caafimaad in loo diro loo diray kuwa badan oo u baahnaa nolol in loo abuuro loo abuuray marka bilow fiican baa jira laakiin halkii aan rabay weli maanaan gaarsiin waa gartay dhibaatadaasu inta ay socotay aad ka soo sheekaysay waxaa dadaal dheer ku jiray jamhadda xoreynta soomaali galbeed waxaad si fiican uga warqabtaa wiilashii raamaha lahaa ee hawdkii ku jiray ee gabdhihii dabar culinayay ee habeen iyo maalin la garab taagnaa hiilka iyo hooga ayagoo diiday marnaba inay dhinacooda dhulka la dhigo ay qaataan waxa u qalmo wax ka yar waa say hadalka u dhigeen ayna diideen inay gumaysto ay raalli ka noqdaan jamhaddaas iyo adigu iskuma fiicdiin baa la leeyahay waa maxay dhibaatada idin dhex taalla adiga iyo jamhadda xoreynta soomaali galbeed jabhadayda xoreynta soomaali galbeed oon isdiidanahay ma jirto haba yaraatee soomaali galbeed wax sheeganaya haddaan heli lahayn waan weshiin lahay maan qabaa waa gartay marka waxaa leedahay okay si kale aan kuugu dhigo jamhaddu waxay ku biirtay waxay noqotay xisbi waa la tegay waa la heshiiyey heshiiskaas adigu waa joogtay wixii lagu heshiiyey maxay ahayeen heshiiska anagu jabhadda yaa soomaali galbeed maanaan la heshiin cabdixaafid get your facts right jabhaddaan la heshiiyey magaceeda ii sheeg kadib baan kaga jawaabi waa gartay jamhadda iyo dowladda dhexe etoobiya way wada hadleen ma jabhadde jamhadda ee olnf jabhadda onlf marka spell out maxaan isbeel garaya jabhadda ii sheeg maxaa la yidhaha magaceeda waxay ila tahay jamhaddaas in magaceeda laga dharagsan yahay inaan waqti ku lumiyo ma rabo waxaad adigu ogtahay anaan ogahay jamhadda iyo dowladda dhexe way wada hadleen waxa la yidhaahdaba ha ahaatee wada hadalkiina waa la heshiiyey xisbi ayay noqdeen xisbigaasu adiga ayuu kursigaaga damac kaga jiraa oo looltanin ka dhexeeya taas ayaana keenaysa ayaa la leeyahay in aad hadallo aan u qalmin aad hawada usoo marisid oo saxaafaddaad ka tidhaahdid dhiig bay daadsheen iyo dhibaatay keeneen maxaa arrintaa ka jira jabhadda aad ka hadlaysaa waxaa la yidhahdaa jabhadda ogaadeen national liberation front jabhadda la yidhaha w s f waxay ahayd marxalad ka mida marxaladihii halganka ee shacabkanagu uu soo maray arrinteedu waxay dhammaatay horraantii sideetameeyadii marka jabhadda hadda aan ka hadlayno si shacabka maadaama kulli ayna xogta wada haynin qaar badan oo sida aad adugu sheegtay fahmayaa jira waxaan ka hadlayno laakiin shacab soomaaliyeed oo ballaadhan baa dhegaysanaya jabhadda hadda aad ka hadlaysaa waa jabhadda ogaadeen national liberation front o n l f la yidhaha weyn waa sax wey jabhaddaas soomaali galbeed lama yidhaa waxyaalahan isku haysanay ka mid tahay magaca inay bedelaan oo magac soomaaliyeed ay qaataan oo magaca qabiilka ay ka tagaan oo ay soomaaliya o dhan metelaan marka jabhaddaasi heshiis bay ku gashay asmara saddex qodob ka koobnaa kow in barnaamijkeeda siyaasadeed ay ku maqnayd maadaama hadda fursad ay si nabadgelya ku fulin karto waddanka ka bilowday inay yimaadaan oo xisbi siyaasi noqdaan baa kow ahaa laba wuxuu ahaa in la maareeyo ciidamadii duurka ka joogay intii ay ku jireen halganka hubaysan saddexna waxay ahayd in iyaga iyo xukuumaddu ay dhistaan guddi isku dhafa oo ka shaqeeya qaabkii siyaasadda loogu tartami lahaa ama la iska kaashan lahaa xukuumadda deegaanka soomaalidu way fulisay wixii qaybteeda ahaa shan boqol oo milyan lacag ka badan baan ku bixinay soo dhoweyntoodii soo dejintoodii maaraynti ciidankooda marxaladii dejinta iyo soo dhoweyntu way dhammaatay marxaladii tartanka siyaasadda noo bilowday waxyaalaha la isgaarsiinaya hadalkana wuxuu ka mid yahay uun qaybtaa tartanka ah oo iyana ay xukuumadda ku dhaliilaan anana iyaga aan ku dhaliilo hadal xanaf leh iyo xanaf dhibaatihii toona ma jiro cid waliba barnaamijkeedii iyo fikirkeedii iibinaysaa marka inay dhibsadaan maaha aragtida aan ka qabno iyaga aan usoo marino baraha usoo marino mediaga ma jirtaa inaad tiri jamhaddu dhiig bay daarisay oo dembi bay gashay hadda ka hor mayma odhan hadalkaa maadan odhan adigu waa ka gudbaynaa waa gartay jamhaddu waxa ay doonaysaa maadaama ay xisbi noqotay in ay jagada kursiga qabato oo kula tartanto ma ogoshahay si xor iyo xalaala in lagugula tartamo oo cagajugleyn iyo dad la xiro iyo hanjabaad aysan ka imaanin ciidamadaada adiga ku gaarka ee askarta meesha ka shaqaysaa
ما هو كلية إن أنا أقول له إن سي حرنا الوتر تمو actually we are going extra mile in أن حتى إن وحي شرع ودي جاي واحد كبلارن قاله وأضيع شاب ديجان كا أي مخرات كان نقدان جدي دورو شو إنك الدولة كل قدر العيال اللي جهدو حرمها كلية ماها أضيع شو ديجان كو إنه نقدان auxiliary capacity أما capacity أما حبنا كلو أيو جوب جوب كان نقدر ترتن دورشات ولا عيو أيام ديارونا هاي وحلو بلن قاعدة إن أنت ترتن حر يا حلال ديجان كا لوجو قلي يا أنا لف وحكو كرسونا هاي إن شاء الله قاعد كان دونه وأقرتي وقت هذا يا معلم تي هذا طبعا إن أنكر عن الدول مين ورأي جاجا إن محك وحكى هذا الشيء وحيرات هذا الشيء وحكم لها إن حرية القولية الديمقراطية نجرته محك جرى الرجولية لا oo ka hawlgalayay in deegaamadaas inay maanta caawi xirin yihiin oo xabsi ay ku jiraan maxaa ka jira arinta wariyaha xilaan uu moogi hadaa ogtay magaciisa sheegtaan go jawaabo waa garci wariyaha magaciisa intaana kuugu soo noqonin wariyaha xir magaciisa intaana kuugu soo noqonin aan madaxii hore ee protocolka abdul qadir muxuu ku xiran yahay xaqsimo loo maray xiritaankiisa waa arin hay'ada sharci ay gacanta ku hayaan oo baaritaan ku socdo waxa loo maray sifo sharciya هذا لكن أرين شرع لو هي ما دام يتهاين أن كهر عمر ربو وحال لو حري وحوها يجو قوانين تي ينام كي دول النبي ذا قرم مري مركب تفاين تلنا هاي لها عدالة أطالة وقرتي وحيالها وحرير مري ذوك تهاي محاكم ذا ووحيالها نقول هذا أنا وهانتي ما دام أرين تي أرين محكمة دوق عنتها يكون هاي ستهاي aniga oo madaxweynaha deegaanka hadaan dambigiisa hadda halka ka sheego isaga laftiisa cadaalad uu helay inuu aadku qotaa laga yaabo oo bias ay abuurto waxaan markaa jecelan lahaa in maxkamada iyo hay'adaha sharcigu ay arintaas ay iyagu ay qeexaan laakiin gudahan inuu sharci baal maray oo kala dambeyntii iyo kala amar qaadashadii uu diiday qalalaase deegaanka la rabeen uu qayb ka ahaa intaas aan gudahan ku sheegi karaa si duulmara aan qalaasahaas waa waxaad mararka qaarkood ku tilmaantay ayaa la leeyahay afgambi ujeedada masaxa qalaasaha siyaasadeed baan idaanu hadda qalaasaha siyaasadeed noo yara qiix marka hadduusan afgambi aad sheegaysaa ahayn qalaasaha siyaasadeed uu qeexan yahay waa qalaasaha siyaasadeed qalaasaha siyaasadeed wuxuu noqon karaa baarlamaanka oo la hor istaago oo geli waayay shaqadooda qabsan waaye wuxuu noqon karaa qof siyaasi oo la xiro wuxuu noqon karaa dad mudaharaadyo sameeya wuxuu noqon karaa dad rabshado geysta nooca uu yahay noo qeexaduu intaaba iyo waxyaalo dheeraadba uu noqon karaa asaas sheegtay laakiin aan waxaan ku deynayaa qalaasa siyaasadeed hadda waaag wariyaasha xiran waxaa ka mid ah mahdi xasan nin la yidhaahdo gafdiid khadar colaad maxaa ka jira xogtaan hayo khadar colaad oo aniga ahaan jiray advisorkayga ahaa ma xidhna bannaan ku joogaa lamana xidhin totally waa been gaftiid yarka la yidhaah oo golaha dhexe onlf wariye ma aha waa siyaasi golaha dhexe ee jabhada onlf wuxuu ku dhawaaqay fal dembiyeed dil in lagula kaco madaxweynaha deegaanka aniga ah toddobaad weliba aniga walaalkii la tooriyeeyey oo tuhun ah in dad isa ku dhowey ay tooriyeen ayuu arrinka ku dhawaaqay waa la xiray lakiin hadda waa la sii daayay مالي حسن مالي حسن يا محدنا توتال محدنا اوكي لكن محدنا مركا تاس واحد موجي تاس صدق هذا ما قاعد هاي سبعين إن حدنين أنا حقيقين كره هذا الله سهل كره واقع قفديد أن حرقيسا أن تهون وحنا هين ميا الوهايا مسا واحد ما ذوهايا سان حرقيس وحال الوهايا واحد أوديو فيجوالا واحد أوديو فيجوالا مركليا ما هين مدو غير أيام وحكي شقيني يجي وحاله بعد مرسن qawaaniintii iyo sharcigii ay soo rogtay dowladda federaalku ee ah isticmaalka baraha bulshada oo si gheyr mas-uulnimo ah kicinta bulshada iska horkamida diimaha abaabulka in qabiil qabiil uu ku duulo in dadka diimaha kale haysta ee deegaanka jooga la laayo siyaabo kacdoon oo noocaas ah ayuu ka shaqaynaya oo na xusuusinaysa xansuuqii ka dhacay jijiga august 4 marka in badan baa loo dulqaatay laakiin aakhirkii markii ay meel adag gaadhay hay-adaha nabadgelyadu tallaabada qabsadeen kadibna annagoo ka duuleynay imika deegaanka hadda bannaanku joogaa walow caddaymo ku filan in maxkamad lagu geeyo oo lagu xukumo ay yaalaan
وهذاك عجالة إنه هالي دورة أو لو قبل دورة قريقانو يزدفاعي دورة مسورة قرين إسانو حق يسوي هالي كرو سي أو ماركتي أرنتا عجالة دا أي سورة قشو دهور تامي كبنان كو جوغا وان كو ربا بنان كو بيت جوغا لوير بو قفصان كرا تلفزيون بقى لقيس ودين كرا هدير روما محكمة ده هدو دلبضو أهل كي قرار ديو إيمان كرتا وها إيمان كرا هدو أبا هدو عدان نمان هدو أبا هدو إنو يردو مريك نصعو دو سيوغي الكرام وح أو هبايا لا تلو جيدي همي جرتو لكن هدو ما بحيدنا نومانا قرحيشنا إن أرنتي لوسي رعاو حبسي لقو عليو وهاك واقرتي وحن كرول جعلها إن وحكاوي ديو وحد كسو هذا شهدايته وحقبت كاقي إيو وحد إذين قبصومي أنت على فرصة كوسين وحكو قبصومي وهي إيه سببته عاو جيك جيكار فرده وحانا كجير بيال آن بحسن أو دبات هذا أقوه دات كهي ستا أي كم انتهي بيهونا وا أساس كان نلاشا أموح والبو نول ما هي كل عادة جيك جيكين عاو بيال آن تهي هرانا يسانو هنجرني تجيك بيال آن ويا آن جرتي هاتا كهر وان لشي كريني هادا وان لشي جيا انتا ثاو دا حيسا وحاي جيك بيال آن تهي ما داما مشاريع شم بليال أو بيركو دوادا وحيليك عبدي لإن لفوليا هاي دلعوني وهاي راتي مال على مال امرا ان لهينين انت انا وانا نبدنا مشاريع دي انا بلونا ولي اين هلك اين دمانين لكن انت كين نات دمادان لكن كبيها كفرج كبيها مقالو اد بو في عينهي بوبليشن فربان با كو سو جبي ويم مقالدا انت اسبدل كدبا بيه في عام با كجره مقالدا تالفتيدو وحالا سوشيال ميديا سناب شوت كده سو غلنا يا حقيقه دبتي مقالدا ما موجينيو وحان جعلان لها ان وزير كبيها اد وريسوتو سو كو سيو detail information oo ku saabsan aan guri kasta inta biyo laga cabo iyo sida xaaladu tahay laakiin biyo aanta waxa ugu caanjijiga 10 sano oo telefishinka laga soo deeniyay in biyo ka socdaan oo la hadli kareynin oo lacagteedii la cunayay oo haba yaraatay wax water infrastructure laga sameeyay uuna meesha ka jirin haba yaraatay waa gartay aan waxaad ka hadashay waxyaalo fara badan oo idin qabsoomay waxaan noo sheegtaa laba ama saddex mashruuc oo intaan iminka hadda xilka adigu haysay aad fulisay oo la taaban karo gaar ahaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha midal ahaan markaan barnaamijkan diyaarinaynay muddo dheer aan ku guda jirnay dadku waxay noo sheegeen jeedku inay burbursan yihiin aysan maaragtay lahayn wax dayactir ama mashruuc la geliyay aysan jirinin maxaa arrinta ka jira si aan u ixtiraano dadka daawanaya waxaan kuu sheegay mashaariic sadarka la fuliyo waan kuu sheegay 450 dugsi baan ku wari صدّن هلز بوستيفا هلز سيتر ما قولي ودويك ما ببرسين مدرة كل واحد يسوي هو حان حان كوبال القاضي يا إن هدي هدي أرتها عن قصة ودرنا سوري دي أو دبي على أسيد ديسو ما دام الدوكمنت هذا اللي قد ياري شيء تقول ببرسين هين سوورة الدولة دو عايز لما يسوي يرد لما يسوي ها سوورة هذا كوكر صويا أظن نوعي ما كان كعسومين على ركض يجوا لايفه اسكاو إن هدي اللي جا واقرتي وكغل عارنت أسوح عن دوني أو كذا هذا لكن واحد كذا تلقو وذاك اللي قومه جاميو باهي بعد كذا اللي قومه جاميو وذاك كان باهي بعد كذا كذي دونتا ما عندي كذي كذي شخص اللي كذي بيا كذي كذي كوتن سري كذي كذي تلقى كذا شوكتي هرم مرة إنجليز وجوه رأيو إنفراستراكتر كيس إلا هذا لقى هذا شو قطع هرم مرة إسكيدا أفريقيا تلقى مذا كارهان تلقى في غير أيتوبيا كسي تسم مركا بروتست يو باهي بعد كذا لو ما غيحي كرو تيادة وحقبشة الدولدة دولدة وحلو لحظة تم كرا ريسورسية هاي سي دقاليها هاي سي يقرشياش ويا لمحا وفلي تلم بو حلقة يابا دل كان انو بهاني هاي كونتن بليون دولار انو بهاني حلقة يابا وحلقة قبطو لكن عادة هاي نايتا حلقة يابا شام بغلو كنو دولار شام بغلو مليون دولار شان تا بغلو مليون دولار انو هاي نو محانكو قبناي باهيد بشير محانكو بحين بالا ورنا يا موي تيوتيو محاي ودوين لابي ويلن ويدي محاي ويلن ويدي ستريت لايتين maxay underground tan u yeelay nala weydiin karo marka taaliftigeedu waxa in ay noqotaa wax la xidhiidha in la idin weydiiyo oo uga jawaabtan xataa hadii aan awoodiin ahayn oo dadka qalcisan waxa diisan in weydiiyo why not in aan weydiiyo sax baad u leedahay laakiin de waaqici bayna ahayn wa hadda macnaha waa anoo ku dhaado magaalada xamar maxay u leey kaan weydiiyay magaalada new york oo kale i mean wa waxaan ka hadlay waxa weeye su'aalaha inay noqdaan realistic su'aalaha inay noqdaan baa muhiima لكن ويدين تقدم ماله لكن ده إن النقطة واقعية كده لكن جيجا يسبدل بما كم مغضى وحبان بالله قطعي مشاريع فرب ما صعدة وأمريك وحكى صعدة هذا إلا يطبع كيلومتر ولا مية أو شين عيد صيان وبرك إذا ماذا عن فلا إنه المجال المقال كده يبدل يعني وحكى صعدة إلا يو دوري يلا وطن مشروع أو قبل ستوني سكى صعدة المجال ده مشاريع فرب ما كصعدة
وهجاك أن وحن قولي كود جرنا أن أود قريب سجى إيو إن الموضوع كله لحريرة أو أي سكول ما نيجين هوس أنا قد جنوا آه مسوق ما سوق واحد اللي يراه ذو برينت أنا مسوق ما سوق وقلنين وحن إيجا ورنا تا دت كي دت واحد جرا بركة عيالها أو حروين كجرا دت كا دت كو حيقار كلين وحب الله ما قبلين أو دولة جعانتة دو مجارين ما تبردر هذين جيسي مس إن وحكة قبتين بأن دوني مثل لنكو هذين يو مسو جعانتي نوي جادو حم بالقبتين وحبوب ما كقبت بركة عياشة إلا يهدد تاجر هذا السيو أبي أوبا تاي باهية بركة عياش وحوك على بحدا واحد ضروري أو لايف سيفينج إنترفيشن لجدا وآين عافمات كذا وحبر شو ذا بيو هذا عنتو ذا لجور هيو يا إن لسبب واحد يدور بالسولوشن وآه إن حل وارا الله هلا حل كوارا وحوي إن صدق قبض الله قال أما الله هرو أو نشي شو أن الله سمعيو ومارة تي دور بالسولوشن الله سمعيو قيب تدمن وقيب تن إن حل وارا الله هلا وحيكون حرام تهاي أرين تاسينا إن دول جار دول أيدجال صاهلو إن ميزانية بلارنا الله هلا الله صاهلو إن هذه عالمية كاشدان الدون كا أنا وحنا كشغلت هذا وحنا كشغلت هذا نحوها هومانيتيريا كا مال صن يبر ضد بركة عيالة ولوي من أنت لوكا أو ولي أرد أولا يشام بقول أو كنا ملح بقول أو كنا أنت لوي من حل وار اللي جود جاري أنت هنشغيني ما نارك مركز هذا رادي ودك دك بان سلايا حلا ما قبنته وبان بالله قبتي إنديكاتوريز هومانيتيريا إنديكاتوريز كودنا أما حالة دو ده نولا يدنا تدك عادي كلا أدو مسيلي ده تمر كلا جبتها إنه ملا يكون وريهن أي كور روسيهن أو سحدو ده أنا في عيني مركز باهي بمن كتير دجان كا وحبنا والله قبته وحبنا ودمينهم وهجاك أن وحن كلو جعلنا وحكاوا يديو أن وحد جرد كعوانا يديجا ماذا قاركود إن أن مارك تي أن أو تقيب سجو أوسن جارنين أو أت كسو قبته واسه هذا الكود جارة أن أذيك إيه جد كود دجانا أما كود لو كلية لكن قبل هذا قاركود أن الجارسينين أو ود الدولة إيو لقارها با ما حد إذا أنت أو جوابيسا وحنا نقدر من سنة إن حكومتنا هاي حكومة دي قبل لنا الشعب كديان كصومالي قاعدي وحنا من سنة تقال كنا قصة عضاد بدن كيس إنه الله حليه دوم حا ود حا لوقي بيه صارس كديان كتاس صومالي لو جارسي حا ود لو بلاري إن فاكت أرود اللي عنتا عن مغلط تام اللي عنتا عن معناه حوي عن يسوع قاعدة كوا أدوات شيء يسلي يا بنا دي أنا يسوع أيليهين تدكي كلا يحصيا تدكي يسوع ودوا حمصيو تاس عن مغلط شيء تنعه ويبوه رئيس هذا يسوع وهجاك هذا الشيء كون شعلان لها آجا أدلها ولا قد يدولده وهجاك مسوق ما سوق ما حيران ربنا نحن جوجو أن دد واحد جرا أن مقالوا إن قاركو دبعا دجن أو أيه وعبنا لكن وانو ما نيا وحن جعلنا سلوك كلا أن هوس كهريقنا دد بدن أن نرسو حريري أن قارهان مركي أن سودني فيديو أن نجو أن كعد صني إن نوصل دوبتيد أو أنو كنري سيندت كأو عيقلينه فيديو أن نوصل دوبان كعج ما دعينا يو دت فربنا أن نرسو حلينا يا وحي شيء يعني أو جده جوجا أو جيج جا يا ملك على الدنيا دافع هذا مسق ما سق إنه مرة يا ماشي أبد وجوس الرئيسي واسع هذا الكود لجانا أنت الأذوق حيل كهيسي أن إح أتسمين يسد يا إن دت كأوه اللي سد قاركود ما حد كلا هذا أرمها الو هذين يوم ضرب دحوين بلن كتلك أرمها إعداد سوي شيئين يا وحب بدي إن تلك عبد إلي حكومة سكفة إيدي ليش غيثين شري ووحي أو برتين واي أو العقدي يوحي كل يوم كوكبنا وككل ككبا هاي أيو بديهن ووح إيدين سكتشوكتور نقانا ويان وحالا يابل دادك ما أنت كهب مصر ماسر وداد معناها مصر كلمة اللي يداح يتبرشة إحدى أن لسوق حلي أن لسوق قاعد كريم ولا ويان وحوي عبد مدحين هو عبد إلي يا فاميلي جيسا يا ريلي جيسو سيدي بقر بقاسا يو سيدي فدنا ماركوس يو دلع إلى هاين والعقدي سهرانيين أول أجيها ومجال الجريها كل هذه هتلا القاضي هن تدك شو شو جاء في دي الدواني وين تدك ما أنتك هلا يا موسقي هلك وكفوا جاي وحمرك عدينا إلى موسقي لا تقالنا مشاريع ده سنة كي بركة عن قبرنا أنه يعني كل قبرنا ميزانية دي جان كا طبعا كي سنة ودي مثل ما قبر العق وطن كشينا قصوا ما هن يو توي مرات كنا سيرنا ما شفتو والعقدي دي جان كون مركا والله تقال الموسقي مونوبولي ده قالها قانت وجهة ما راح يدعي هو وان بابين وهذا كور شرتي عقد بيو صوغش مجالد وعبد يري تيم كيسو أين اللهين مشرين أنا وتعات مليون جناح سواحر
وحاكروا إن إلا هير دجمو إلا هير جوا هير كلل هير ديجان وغيران مسؤولين جاري صدونية كبدن وهير دجمو يهير ديجان بقى حلال كل لغة قاضي قارن الله حري مصغية وحلا حريرة استومارين ولا حريرة مركا وحنا آدي أدوك الصون هاي إن مال آدي أدو أنسين أن جارسين للدجال كي مصغي وحنا عدين وأديك بشدة أنسين هذا يمشي عليه أن فلني تيدود يتردود وأجرتي أن وحجرتي لو أن دت سراكيل قرقودة هاي أنا مس جوين هاي أو جوين كلاجة قاضي أن جوين كلاجة قاضي لجو لجو بدل دت كله oo adiga lagu isku hayb aad tiin la sheegay arinta maxaa ka jira inadii faafaysan jiclaan lahaa maaluba deegaanka waxba la bedelaa oo shaqooyinka jira awgood iyadoo la eegayo kolba qiimeynta la sameynayo la xiriira shaqo wanaaga bedelaa la sameeya marka haddii aniga kuwa la yaanay ay jiraan inaad ii sheegto si aan uga jawaabo kuwa aniga la yaanay inay kuwa yihiin laftigeeda lama garan karo waayo soomaalida waad garanaysaa qabaailkeeda kolbeed bay taagan tahay marka macnaha ma kuwa gool ahaan la yaanaynaya kuwa qabiil ahaan lay hadii qabiilta halkee weeye bal waan garanaysaa soomaalida marka inaad saay u kala faafaysaa ficilaan lahayd laakiin anagu performance iyo tashi waxaan kaliya sameeyaa ma jiro waxaan ku waxa jira guddi iyo xisbi iyo nidaam iyo dowlad baa jirta taas maan ku wax ku maamula hadday noqoto aanayna waxaan aaminsanahay dadku inta badan waxay aaminsan yihiin meelaha aan ku dhashay oo kaliya inaynan hadda ka hor oo aynan xitaa deegaanka xitaa golaha kaabinetka xitaa wax ku lahayn kii horeeyo hadda soo galay baan filayaa marka inaad i faafaysaa ficnaan lahaa si aan uga jawaabo oo aanan speculation aan u samayn waxaad noo qiixdaa waxaan doonayaa inaan adiga fursadda marka hore ku siiya dhowrkii qof oo ugu dambeeya xilka ka qaaday saddexdii ilaa shantii bilood oo u dambeysay ay ahaayeen waxaa ugu dambeeyay hogaankii nabadgelyada wax xilka laga qaaday maxaa uga qaaday waxaa looga qaaday isaga oo gudan waayay waajibaadkii loo igmaday kana door biday inuu maaragtay ku lug yeesho howlo lid ku ah shaqadii loo diray nabadgelyada maxaa ka mid ah howlaha waxaa ka mid ahaa u kala exasho qabaailka deegaanka ee ahayd inuu cadaalad u sameeyo waxaa ka mid ah musuqmaasuq bahsan waxaa ka mid a xafiiskii oo jahwareeray oo istraatiijiyad degdegan oo lagu maamulo ayna jirin iyo guud ahaan shaqooyinka nabadgelyada oo hoos u dhacay waagaagshaqsiga lagu bedelay maxaa kusoo xulatay shaqsiga lagu bedelay waxaan kusoo xushay aqoon iyo karti iyo sumcad shacabka soomaaliyeed shata muxuu ahaayay soomaaliyeed ku nool ay ku yaqaanaan waa nin doctor of PhD haysta oo public health iyo conflict resolution xalinta khilaafaadka intaba ku takhasusay weeye deegaanka aqoon lahaa ka shaqayn jiray ilaa iyo heer la taliya madaxweyne ahaan jiray akhlaaq wanaagsan iyo weliba strategic thinking oo ah qof aan filayno in sectorka securityga ama nabadgelyada oo u baahan in si ka duwan sidii hore loo maamulo maadaama hadda ka hor uu ahaa un meel lagula dagaalamo jabhada onlf iyo ururada markaa loo arkayay inay mucaaradka yihiin hadda laakiin arrintaas ayna jirin sectorkan u baahan yahay in transformation uu sameeyo cid qaban karto capacity le markaan raadinaynay qof aan u aragnay inuu qaban karo weeyaan wagaag shanta jago ugu sarreysa dowladdaada markaad eegtid afarta adiga marka lagaa reebo afarta kale nimanka haya mas-uuliyiinta haya dadka qaar waxay leeyihiin jagooyinkii oo dhan mustafa waxa uu ku taxay dad isaga ay isku jifan yihiin ma waxaad leedahay arrintaas wax jira maaha waa been cad weya shanta ugu sarreysa maan eegna magacyadooda isla eegnaba go ahead waxa weeye madaxweynaha deegaanka waa aniga afhayeenka baarlamaanku waa nin gobolka kasoo jeeda daawa mooyaali xaggaa kasoo jeeda weeye madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kasoo jeedaa gobolka city shinile wuu kasoo jeedaa guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu kasoo jeedaa togwa jaale iyo agaas kasoo jeedaa olitar generaalku wuxuu kasoo jeegaa jigjiga madaxa xarunta dhexe ee xisbiga wuxuu kasoo jeegaa gobolka liibaan shantaa shan ka sarreysa oo kale oo aan u ogahay ma jirto wagaag daawadayaasheena su-aal ay qabeen bay ahayd ayaga ayaan u daynaynaa meeshay ka keenayna ayagaa la aadi doono kolley waa ku mahadsan tahay ayuu weli xoogaa yar waxaanaana musuq masuqa la yara joogo waxaa jirtay haddaan xusuusaydu aysan khaldanayn
إن أي جرتي مال لقد يسوي إسبتال ليج لغوك هذيو أو أتري إسبتال كي هوش يسوي والله وذا وزير كعافية ما تكونوا يرارين تاو حبك مجان أو بروجكت كاسو ما بلعبنين لبدينا يا سحسن هذي هذا القصة اللي قاعد يسحبها إسبتال إسبتال ما هنا وها بنكي بلا بنكي ليج أبوها وقصر على مجال الفيق بقصر على هذا هو جب جبودي بقول لك سديتن وده ما ذي إلا قلبيه أي هرسن marka iyada isla ugu bilowday laba bilowmin laha waxa ay ahayd arin la xiriiray warbixintii la soo gudbinay markaas oo ugu bilowday ima bilaabin wasaaradii ana waan dib u ahaa isla markii oo marka wasiirkiina wuxuu yiri mashruucu ma bilaabadna waxa tiri meel fiican buu maraya adiga wasiirka uu miinaan isla soconno iska warqabinin aniga wasiirkana bilaaban baan iska daanaga adduunka meel bal khaldama miscommunication ku dhaca waa normal nothing unique about it waa wax markii ba meshii isla meshii oo la fadhiyo la helma hada imaam ku jira la yidi mashruuci uu bilowday oo dhulkii waa la wareegay qofkii qandaraas lahaa iyo ma bilaabin baa la yidi mashruuca lacagti isla maqnin isla week baa lagu bilaabay maanta mashruuci waa gabagabo mashruucu gabagabo yahay waa wax wanaagsan oo aan malihin gabagabo ma ahan laakiin waxa aan hoosta ka xariiqaya miscommunication waa dhacayaas laakiin miscommunication ka amasa aan hadalka in maaragtay isdoomar way dhici kartaa bil aadan baa leeyahay kuma diijani hilmaanku waa dhici karaa haddaad bankigii dhiigga hilmaamaysaan inuu bilowday iyo in kale maxaad kaloo xasuusanaysaan baad isleedah maxaa kaloon ilownay adaan ku weydiinayaa waxaan ka hadlaynay mashaaric gaadhaya 500 600 mashruuc ka hadlaynay waxaan ka wadaa ula jeedaa mudane madaxweyne waxaan ula jeedaa haddii taas aad ilowdeen oo bankigii dhiigga lagu dadka lagu badbaadinaya aad ilowdeen ma laga yaabaa britain inaad biyaha ilowdaan ma laga yaabaa britain inaad korontada ilowdaan britain ma laga yaabaa inaad amniga ilowdaan cabdixaabi waxyaala fara badan dadka naga sugayaan baa muhiima oo inaan ka joorno u baahan bankiga lama iloobin adduunka typo baa jira miscommunication baa jira wasiirkii xogta uu ka helay magaalada wuxuu ahaa mashruucii waa la bilaabay ninkii qandaraas lahaa mashruucii wuu bilaabay tiibuu iisoo gudbiyeen ku hadlay gobolkii baan ka jeegaraynay maya ninkii ugu yimid meeshii laakiin weli ma bilaabin baa la yidhi isla goobtii la fadhiyay baa lagu saxay it is absolutely wax laga hadlo oo weyn haba yaraatee maa waa wax islaamkii lagu saxay weeyaan total waa hagaag goorma ayaa mashruucaas marka lasoo gabagabeynaya maadaama state percent ay wada dhamaadisaa tiri wuuba dhammaadaan ku leeyahay hadda waxaa hadda u baahato waxa lagu soo dirayaa halkuu marayo iyo designkiis halkuu maray kuli lagu soo dirayaa hadda waxaa noo dhiban in shaqadii adeegii uu bilaabo waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd 8 bilood ka hor hawshan u dhacday lahayd si fiican baa la socdaa baarlamaanka deegaanka xaaladiisii suu shaqeeya nooga waran waa maxaysa khilaafka idiin dhexeeyaadii ayaga anuu khilaaf anuga baarlamaan noo dhexeeya ma jiraan haba yaraatee baarlamaanku hawshiisa wuu qabsadaa hawlihiisa wuu fushadaa maalin walba ilaa iyo inta haddaan ogahay baarlamaanku kolaan isqabsani ma jirto shaqadiisa sidii hore ee waagii cabdiile uu joogay si ka duwan buu qabsadaa awood qabis baa la sameeyey guddiyo joogto ah jira mashaariicday soo eegaan xukuumadda la xisaabtamaan markaan warbixinta geynayna ugu qabsadaan arrinta hadda aad ka hadlaysay blair bankiga markaan robortkii akhriyayay iyagaa saxay oo yidhi madaxweyne intaana waa runta waa sheegtay taana halkaas anagu waxaan ka soo jeedaa gobolka halkaa lama bilaabi inay balhubso waan feedback aan dhegaysanay waan uga jawaabnay haba yaraatee wax khilaaf oo noo dhexeeya oo anagu hay ma jiro waa hagaag waxaan jeclahay inaan kula wadaago nin la yiraahda Irshaad Maxamed Dolaal oo muddo dhowr bilood ku xirnaa magaalada Jigjiga oo adiga si toosa u sheegaya inaad adigu ka dambeysay ciidamo aad leedahay afduubeen ninkaa kaa horreeyay ciidamadii dadku afduubi jiray oo kale waa afduubeen oo lagu xiray Ethiopia gaar ahaan Addis Ababa maxaa ka jira ninka arrintiisa adiguna aad amartay waa suu hadalka u dhigaya dadka waa la xidhi karaa dowladda dadku way xidhi kartaa meelaan dadka lagu xidhi ma jirta adduunka maxaa lagu xiray masharci baa lagu xiray mise laguma xirin matacaddi baa loo geystay mise looma geysan baa la isweydiinayaa hadday noqoto qof kastoo la xiro oo waddanka jooga maxaa loo xiray dowladda wax xirin adduunka xagee ku aragtay xiritaanku mushkilada ma ahan xiritaanku qofka wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay iyo xuquuq iyo in sharciga loo maro maxaa lagu soo xiray adigu iminka mariyo lama xiranin oo lama xabsi lama geynin waxaad leedahay dadka waa la xiraa waxaad indikeet garanaysaa inaad wax ka ogtahay eedaynta tooska adiga uu kuu soo jeedinayo oo odhanaysa madaxweyne Muustaf baa ka dambeeyey xiritaankayga dembina ma lihi maxaad ku caddaynaysaa in arrintan waxba ka jirin de wuu yidhi madaxweynaha iga ka dambeeyey waa xoriyata qowl baa jirtaa la yidhi nin walba meesha horta ku fiiqaya
madaxweynaha ka dambeeyey abtigii baa ka dambeeyey adeerkii baa ka dambeeyey eedda maxaa ka jira madaxweyne ha wuxuu dooni ba odhan karaa qofku aniga ka jawaabo kuma qasbani waxaa muhiima waxa uu sheegayo maxkamaddii halkeedii ka yidhaahda ahayd hadda arrintaas way dhammaatay waa hore la sii daayey ninkaasi waa nin ka mid a gacanyaraashii cabdi iiley waxaa la yidhaahdaa magaciisa insha baa la yidhaahdaa waa dadkii la shaqaysan jiray kooxdii t p l f tacadiyadii ka dhacay deegaanka raggii geystay weeye waa nin ka taajiray dhiiggii shacabka soomaaliyeed ee gobolkan waa nin aan sumcad fiican deegaanka ku lahayn laakiin sumcaddiis waxba nagama gelin maanta ma xidhna waxba looma haysto laakiin isagu wuxuu ka raadinayaa faa'iida siyaasadeed buu ka raadinayaa inuu yidhaha madaxweynaha deegaanka ay xidhay maadaama uu ogaa cabdi iiley oo dadka xidha oo qofkii wax xidhaba madaxweynuhu ogaan jiray haba yaraatay wax maanta taagan maaha bannaan ku jooga xor buu yahay waana la xidhi karaa hadduu uu dhibaato kale sameeyada berina waa la xidhi karaa waa gartay haddii uu tacadiyadaa geystay uu ka mid ahaa dadkiisa hadasasaa hadalka adugu dhigtay dhibaatada inta la qeyb ka qaato ka beecmushtiray dhiigga shariifka ummadda soomaaliyeed waa sa adugu hadalka u dhigtay mar labaade muxuu dabadda u joogaayoo sharciga loo marin wa wuxuu u joogaa maadaama anagu go-aankan qaadanay uu yahay markay noqoto political justice-ka deegaanka in dadkii dhibaatada geystaan bannaanka iska geyno intaan karayno iyo oo nidaamka iyo maadaama nidaamka systemka o dhanba dembi la gelinayay wixii collaboratorska ahaa ee dhibaatada geystay kulli aan la wada tuuli karin oo system caburada uu meesha ka jiray oo qofka dembiga lagu qasbeeyey haddana dadkii hormoodka ka ahaa dhibaatada isagiiyo inta la halmaasha la midka ahaa haddii dadkii ay dhibaateeyeen ay soo dacweeyaan maxkamad geystaanna inaan ku taageerno haddii kalena maadaama baaxadda dhibaatadii dhacday ay ballaaran tahay annagu xukuumad ahaan inaanan dembi u raacan cidna hore aan u soconno waxa noo yaalla howlaha noo yaalla aan ku mashquulo go-aanaan qaadanay ayaa yaalla laakiin wixii ka dhacay deegaanka haddii aan nida aan sii gallo isagaa iyo kuwa kaloo la mid a haddadaan taagannahayna waxay u haliilayaan uun wixii shalay ay u barteen ee ahaa in uun dad masaakiin oo soomaaliyeed qaar bay diin ku dacweeyaan hadda ninkaas waxaa lagu soo xidhay adi wuxuu kuu sheegay madaxweyne ay soo xidhay inaan shaks ka hadlo ma rabo laakiin ninkaas wuxuu dacweeyey niman culumo ah oo deegaanka soomaaliyeed ayuu ku dacweeyey inay yihiin al-shabaab haddaan caddaynaya marka waa khalad muwaadiniin deegaanka ah oo salaada tukanaya darteed inuu ku dacweeyey al-shabaab weeyaan wuu ku khaldan yahay masibidaada noocaasaa loo soo xidhay marka iyada interesting wa hagaag waxaan jeclahay oo kale inaan wax kaa weydiiyo muddaad iminka joogtay dowladdaadu way caga dhigatay dhibaataa dadkii kala gaartay maxaa kuu qorshaysan waqtigaaga inta ka hadhay amase let's say afarta shanta bilood oo soo socota maxaa kuu qorshaysan in aad caqabadaha idin hortaagin aad wax kaga hallisid mudan madaxweyne runtii hadda meel fiican baan maraynaa caqabadaha markii hore dega inaanu nidaamkii salka u dhigno xisbigii aan ku samayno reform lagu sameeyo oo aqoonyahan lagu soo daro iyo dad nadiifa haykalkii dowladda dib loo soo celiyo kala dambayntii la keeno waqti dheer bay qaadatay laakiin hadda waan wanaagsannahay hadda waxaa noo qorshaysan in dhankii horumarka iyo isbeddelka nolosha dadka aan ka shaqayno mashaariicdii bilaabatay wixii aan dhammaan in saddex bilood afarta bilood soo socota la dhammeeyo adeega ay bixiyaan in ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo dakhligii loo jeedsado in institutionskii dawliga ahaa sidii cadaaladda nabadgelyada maxkamadaha civil serviceka ama public servantiga oo 30,000 oo qof aan sanadka dhallinyara ah kusoo darnay tayeynteedii inaan ka shaqayno ayaa noo qorshaysan dhinaca siyaasadda in ururada magacyada qabiilka wata ee qabyaaladda nagu soo kordhiyey deegaanka ku soo kordhiyey ee iscaydhsanaya ee soomaalinimada ka jecel magaca qabiilka inaan siyaasadooda la halganno inaan cudud midaysan oo soomaaliyeed isu keenno cududdaa midaysan ee soomaaliyeedna aanu tartan siyaasadda etoobiya ka gallo oo arrintan aan ka shaqaynaa noo qorshaysan waa gartay dhowr jeer waxaad ku celcelisay arrimaha diinta iyo dad ama ninkan horey uga hadloo kale ninkan iminka mase dolaal oo asagoo laftigiisa aad ku eedaysay aad sheegtay inuu maaragtay culimaa udiin soomaaliyeed oo ahlu sharafa uu ku eedeeyey inay argagixisan yihiin dabadeedna ay keenayso marka in siyaabo kala duwan dadka ahlu diinka sharafta aad sheegtay looga faa'idayso waa saa hadalka u dhigtay adigu laftigaagu intaad xilka haysay waxaad ogolaatay xaflad inay ku qabsadaan magaalada jigjiga dad aan muslimiin ahayn oo markaas deegaamada kale kasoo jeeda arrintaas sidee ku dhacday mudan madaxweyne
arida waa ku saxanahay xaq bay u leeyihiin dalka aan ku noolahay Ethiopia waxa ku nool dadyo fara kala duwan oo qoomiyado kala duwan oo luqado kala duwan ku hadla waxaa jira diimo fara badan baa wadanka ayaa ka jira diinta islaamka ta kristanka oo iyo qaybo kala duwan baa ka jira marka dastuurka dalka iyo damiirka caadiga labadu wuxuu dhigayaa dadku inay si xor ah meesha ugu nool yihiin landabaad ku nooshahay maalubaad ku tukataa shacab muslimiina ku nool oo xorriyad haysta marka dadka xaq jirka ah ee doonaya in dadka ayna isku diinta ahayn ay laayaan ama ay faquuqaan waan garan karaa su-aalaha noocaasi inay weydiiyaan laakiin dadka xadaariyiinta adoo kale ee dalalka xadaarada ku nool ee sinaanta bini aadamka aaminsan ee ilaahay baa kala saari doona dadka ee laakiin in la ixtiraamo human rightka democratic right of the human being la ilaaliyo aaminsan su-aalahaas kale kama filin waa gartay xilligii adigu intaadan xilka haynin ka hor waxaad ahayd shaqsi xuquuqda insaanka u ololeeya oo meel walba ka hadloo yidhaahda xuquuqda insaanka ha la waarjiyeeyo oo activista dadka siyaasadaada dhaliila waxay leeyihiin mudane madaxweyne Mustaf weli waa activista weeye siyaasadiisa iyo activistnimadiisuna way isku dhex qooshan tahay mararka qaarkoodna taas waxay saameyn ku yeelan kartaa go'aamada masiirkaada qaadi kartid koofiyadahan badan goormaad iska dhigaysaa mudane madaxweyne way leeyihiin way leeyihiin way leeyihiin ha yidhaahdaan ay marka ay waxa ay sheegayaan oo macnale oo habaysan oo ah waxa iyo waxaas uu sameeyey waa activism waxa iyo waxa uu sameeyeyna waxa weeye maxay marka ay yidhaahdaan ayaan ka jawaabaya laakiin sida barnaamijkii b b c da waxay la tahay qof kastaa wuxuu rabo inuu sheego inaan ka jawaabo dee maaha waa gartay mudane madaxweyne barnaamijku gabagaba ayuu ku jiraa iyo gunaanaj waxaana jecelahay inaan ku siiyo daqiiqadaha u dambeeya adigu aad ku soo gunaanajid dabadeedna aan kuu mahadceliyo go ahead fursadaan ba haysta cabdixaafid aad baad u mahadsan tahay su-aalo qiimo fara badan oo shacabka u ifinaya waxyaalaha jirana waad weydiisay waxaan ku dardaarmay shacabka soomaaliyeed in isbedelka geeska africa ka socda ay taageeraan ra-iisul wasaaraha dalka ethiopia intii xilka u qabtay dr abiy waxaan nastay deegaanka soomaalida keliya ma aha waxaan nastay shacabkii soomaaliyeed baa nastay meel walbay joogaan yaa ku nasteen waxaa maanta muuqata ididiilo dowladnimo oo kasoo ifaysa dalkii soomaaliya la odhan jiray ama soomaaliya la yidhiaba hadda odhan jiray aan odhanin marka fikradda ballaaran ee regional integrationka ee ra-iisaluhu hogaaminayo faa'iidada ay keentay shacabka soomaaliya inay gartaan ay ku taageeraan garab aan u noqono annaguna barnaamijka waan ka daarmaynaa arrinta kale ee soo koray waxa weeye xorriyadda diinta oo si fiican oo wanaagsan maanta dadkeenni meel walba ay u tuganayaan meel walba ay u marayaan iyadoo oo shalay toole sida aan kuu sheegayo ashkhaasta hadda aad sheegaysad galahaas ishaar iyo lamidkii ay ka ganacsanayeen dhiigga dadka islaamka iyagoo qofkii tukada ku tilmaamayay inuu yahay qof ama itixaada ama al-shabaaba taasna kaga heli jiray dhaqaale kaga heli jiray dadkii la dagaalamayay dhaqanka suuban iyo diinta islaamka maanta inaynay taasi jirin oo iyagii ay qacan ku gabad yihiin oo iyagii ay been abuur iyo tilwaala eryanaya ay meelaha kaleeyihiin waa alxamdulilah wax soo kordhay weeye marka guud ahaan deegaanka soomaaliya wuu degan yahay waddanku waa nabadgelyo waxaa keliya oo jira kooxihii isbedelkani uu ku yimid dadka isbedelka qaarna wuu u yimid qaarna wuu ku yimid kuwii uu ku yimid isbedelku ee 10 sano ummadda halaagay ee dadka laayay ee kala cararay hadda ee dhaqaalihii ay boobayeen ka go'ay ee gabdhaha kufsadeen laga joojiyey dabcan inaan ammaanaan kama sugayno inaan ammaanaan kama sugayno cay iyo aflagaado iyo ihaano iyo waxbay nagula kacayaan laakiin taas inaan u dulqaadanno focus aan noqonno shaqadana qabsanno bulshadana horumarino cadaalad iyo nabadgelyo u hoseedno sharci iyo kala dambeyn ku sugno deegaanka ayaa noo qorshaysan keligeena ma aha ee hogaamin tayale oo wanaagsan oo ayla shaqaysaa jirta caddayn waa in xisbiga anugu hadda aan maamo deegaanka aan horjoogaha ka ahay inay yihiin xisbi midaysan oo intaa hadda aanu joognay wax afkaar oon isku qabanin may wax qabiil isku qabanay aan lahayn haba yaraatee annagoo ka kooban dhammaan deegaanka soomaalida halka xisbiyadii isku urursaday magaca qabiilku maanta ay u kala fadhiyaan 6-7 ay u kala fadhiyaan taasaa muujinaysa tayada hogaamiyeed ee deegaanka ka jirta waad mahadsan tahay
تلفزيون كان يوصل تي في نوحن رجينيا إن ده إن شعب الصومالي ونوع هاي ديان كان أحبنا كتر صدا ما أنت لقى بالله وقعاوين دهنا إنه قعاوي حق وزي مغادير دهنا وده هدي ده تاسها نقطة أنا إنه ده دليله لكن أكو سلاس ناتوا وحقيقة هو تلو كتير ديان أجاك من المدحمين وقدم بنتي وحن جعل له هاي هدي له هاي رهذو رمضان بسوده وحي رمضان تقدم بيا إن أنا برمشيك سمينو سيدان وكالة نقل سوقي بقالتيد سورة قل متاهي مستقبل كله إن شاء الله تعالى سيدان وكالة برشادو سوهر فريستيد وأنا مركا كوي دينا وحانو سلانا هاي برشادو وكالة حقو حيا سيد مروة البادي ديار بانكوة هاي وريه كريق وماركو ني سومالي ناشيناليسيا وإن بدن أن برمجيس اللسعودي ونسكو دارينا هاي وكو عكتنا هبان أمسيدا هنا تهاي مروة ديار بانكوة هاي مرتي أنكونو bislaansha shacabina maadaama meel fogaarin xal ay clipka aan ku soo duubay arkaysay dadkii oo waxay noqdeen wada protocol sida ma yaa la yeelo ama yeelo kada marka taas oo muujinaysa in heerka garaadka bulshadeenu wali laftigeed urdan u yahay oo maarayt laakiin waxaan ku faraxsanahay in maanta ay barnaamijyada noocan in la duubo accessible ma noqoto la is wareysto inay la qabsan doonaan mustaqbalka hadii la yidha oo ay noqon doonto wax caadi ah yaa ku faraxsanahay mar walba diyaar baan ku nahay rabaanta shacabka Soomaaliyeed shaqo muslimka waxaan u rajaynayaa in Ilaahay maareeyo rabadan khayr qabta oo cudurradan iyo covidka iyo waxaan jiray ka badbaadiyo ayaan u rajaynayaa wad maasan tahay mudan madaxweyne aad iyo aad baan si gaar ah ana bahda TV ga universal gaar ahaan ifiye kugu mahadcelinayna inaad casuumaad naga soo qayb naga aqbashay aad ballan qaadinayna soo horfariisin doontid su'aalihii markaas aanu sameeyay bulshada ay ka dhex guuxayaan intaan waqti u helnay aanu ku waydiinay waxaan jecelnahay mustaqbalka dhow inaan kula kulanno insha Allah ta'ala oo su'aalahan iyo kuwa ka duwan oo ama ka badan ba aanu ku waydiino ujeedada barnaamijka ifiyana waxa ay tahay oo kaliya siyaasiga ama qofka xilka haya in bulshadu ay la xisaabtanto oo ku mahadcelinaya anagoo isku duuban guul iyo gobnimo aan ku rajaynayo madan madaxweyne wallahi wa barakatuh waxaan jawaabayaal inta waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka ifiya toddobaadkan oo idinkii imaanay studio TV ga magaalada London oo aanu ku wareysanaynay madaxweyne Mustaf in sha Allah ta'ala waxaan isku soo noqon doonaa xilliyada dambe markaanu waqti helnay inta aanu kala dib ugu kulmi doono dhinaca farsamada waxa iga caawiyay injineerkeena weyn Cabdixakiin Fiqi barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdulla Mudhir dhinaca farsamada dhinaca magaalada Jigjiga Guuleed ayaan aad ugu mahadcelinayaa Axmed Gurxanna aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ugu mahadcelinayaa Hadii Ilaahay ilaahdo أنا عبد الحفين محمود شامع عياد لسه عسيني انت ركرة وكرة دي بوكل مدونو وعيفية نبت كليو